27 maalmood ee la soo dhaafay, ciise dagaal iyo hubarursi ka socday Boosaaso, xudunta dhaqaalaha ee Puntland, ayaa ugu dambeyn maanta isku beddelay gacan ka hadal dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland, taas oo ka dhalatay xilka qaadis la xiriirta hay'adda BSF oo madaxweyne Deni uu sameeyey 27 maalin ka hor. Inta la og yahay khasaare, dhimasho, dhaawac, burbur iyo gaadiid ciidan oo la kala qabsaday ayaa ka dhashay ilaa hadda dagaalka, dad badan oo ku dhaqnaa xaafadaha magaalada ayaa barakacay sida ay xaqiijinayaan ilo xoogaal ah. Cidda bilowday dagaalka iyo sida uu ku qarxayba waa la isku khilaafsan yahay darafyadu sida ay kala sheeganayaan, balse waxa aan shaki lahayn waa in xukuumaddu ay horey u caddaysay inaysan jiri doonin ciidan ku wada sugan magaalada iyo hub gacanteeda ka madax bannaan saacadihii lasoo dhaafay in ay kordhisay howlgalladeeda ciidan. 48 saacadood ka hor waxa ay ciidanka dowladdu bilowday u diyaar garowga duulaanka sida ay sheegayaan goob joogayaal ku sugan Boosaaso. Sababta ugu weyn waxa ay ka dhigayaan in ciidanku ay xireen dhammaan jidadka muhiimka ee gala xaafadda ay ku taallo xarunta BSF ay doonayso dowladdu inay la wareegto. Dadaallo la xiriiray in dagaal laga baaqsado qaybtiisa koowaad ayaa fashilantay, sababtuna waa in labada dhinacba ay ku dhegan yihiin qodobadii ay horey u kala joogeen, iyadoo ay caddahay in go'aankii isimadu uu noqday mid shaqayn waayey. Noocyada hubka wax lagu burburiyo ayaa la isku adeegsaday, kaasoo sababay in xarumo ka fog aagaga ay dhinacyadu lugta isku wajaheen uu gaaro. Ilaha dhaqaalaha ayaa ka mid a goobaha badan ee halista wajahaya xilligan. ciidamada taabacsan agaasimihii hore ee BSF kuna sugan xarunta hay'addaas ayaan ka bixin dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ila wargalay caddaynayaan in 10-kii aroornimo ee saaka ay aaggaas ka dhacay iska horimaadyo hubaysan. Mid ka mid ah gaadiidka ciidamada dowladda ee gaar ahaan kuwa daraawiishta oo ka mid aha kuwa laga qaaday jiidda hore ee Tukaraq ayaa galay gacanta ciidanka ku jira xerada BSF. Inkastoo saraakiil dowladeed beeninayaan sheegashada garabkaas, haddana dhinacyo ka madax bannaan ayaa xaqiijinaya runhaanshaha gaarigan dagaal. Labada dhinacba inay ku dagaalamaan gudaha Boosaaso waxa ay ku tahay wejigabaxiyo arrin laga baaqsan karay, magaalada oo dhaqaalaheedu hooseeyana saameyn xooggan ayuu ku yeelan doonaa dagaal dambe oo ka dhaca, iyadoo ay weliba dad badan guryahoodii ka baxeen sida ay caddaynayaan oo ay tahay cabsida dagaal kale ay ka qabaan. Ma jiraan dadaal hadda socda oo looga baaqan kara dagaal, dowladduna waxa ay mar kale isku diyaarinaysaa guluf xooggan oo ku wajahan xaruntan BSF sida ay kula wareegi lahayd. Dagaalka oo sii daaha iyo xaaladda magaalada Boosaasaba halis weyn ayay dadku ka digayaan oo ku wajahan in dagaalkan uu noqon karo mid saameyn ba'an reeba. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada dawooyinka. Wixii faahfaahin kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.